arrimaha soo kale laakiin digital cyberpool ma ka bax way anigu markaan kula hadlayo daahir cali suu daahir abdulla cali suu baan kula hadlaya qabiilkaaga ma soo hadal qaadayo in deegaankaaga xataa ma soo hadal qaadayo waxaan kula hadlaya daahir cali suu oo ah nin dhalinyara oo social media ku jira oo gangster ah oo isbaar halka u taalo oo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada baratay markay baranaysay nin dadka daba gala oo ku daba gala qaab cyberbullying ah inta qof oo aad daba gashay oo aad aakhira u dirtay halkaan bay ku wada jiraan oo aad waxa weeye meel xun ka soo wada hartay aniga xataa kamida oo aad adigu intaad soo fariisato public qiratay oo tiri Omar waa isugu tagnay waa daba galnay aniga iyo dad kale aad sheegtay oo tiro badan oo hawsha kula qabtay iskada dowladaha iyo shirkadaha iskada iyo xataa fanaaniinta aad ku samaysaa oo daba gashaa awala aadan baad ku samaysay anaad igu samaysay fanaankii madaxa kor soo qaada waxaad isku dayi jirtay inaad la wareegto oo aad cyberbullying ku samayso oo aad waxa weeye daba gasho nin waxaa tahay lagu bartay ay Soomaali ku baratay in uu qof aakhira u dirma ahne aan qof kor soo qaadin yaan dhexdaasad marka fiicnaad maalinkaad fiicnaatay waxay maalinkaad ogolaatay waxa aad haysatid ama xaraan ku hel ama xalaal ku hel inaad wax ka bixiso oo aad ummada Soomaaliyeed wax ka siiso oo aad dadka caawiso maalinkaas aad wanaagsanaatay oo aad ogaatay in wax la haysto xalaal iyo xaraan waxay yihiin wax laga bixiyo markii taa laga soo tago shirkadaha dalka dhacay anigu difaac uma ahi uma difaacayo ma dhahayo shirkadahaasi dalka Soomaaliya maysan dhicin ma dhahayo way dhaceen waxay ka faa'iideysteen dowlad la'aanta waxay ka faa'iideysteen system la'aanta iyo nidaam la'aanta kadibna waddankii Soomaaliya way dhaceen adiguna ayagii baa waxaa tiray waxa layga siiyay waxa dhacdeen hadii kale halkaanan idii soo fariisanaya marka waxaa tahay nin la mid ah qofkii wax dhacay wax la boobay baa tahay ma tihid nin dalka Soomaaliya difaaci ama dalka u halgamayay ma tihid sida afkaaga ka qaratay waxaa tiray cid anigu aan ka dhashay baan wax u raadinayay afkaaga hadda waxaad ka tiri waxaan wax u raadinayay faamiliga aan ka dhashay anigana waxaad igu eeday soo tiri faamiligaaguba halkaasay wax dhigteen halkaasay wax ku cuneen halkaasay wax ku cuneen marka xaq Soomaaliyeed maad raadinayn waxaad ahayd nin raadinaya xaq faamiligiisa iyo xaqiisa kaliya mid Soomaaliyeed maad raadinayn markuu qofku raadinayo xaq faamiligiisa iyo xaq qabiil markuu raadinayo ma aha qof lagu tilmaami karo qof raadinaya wax xaq ku taagan ma aha waa qof wax dhacaya oo wax bilaa qaysanaya markii taa laga soo tago dadkii aad waxa weeye daba gashay waxaa ka mid ahaa dahabshiil shirkadda dahabshiil isku degaan xataa ma tihidin wuxuu degaa Soomaaliland Soomaaliya gudaheeda dadka uu sheerarka siiyeyna waa dad uu isagu sheerar siiyo oo la wadaago waxaad kaga soo hartay meel fog waxaad ka qaadatay lacag xoog leh waxaad daba gashay dowladii Soomaaliya farmaajo xasan sheekh hadda waa soo layseen waa adiga soo laabtay markay isfahmi weydeen oo isaga soo laabtay hulantaadii markii lagu yiri waxa meeshaan miya laan daahir xasan sheekh oo qoliyo ka waaweyn isku hareereeyay tiktok baan noogu timid xarfaantayadan baan nala camiratay maxkamad baad furatay waanu ku nimid waanu kula camiranay waana ka halda halkaan wada joogno waxba isma dhaano kulligeen haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dad burbursan oo dhinac walba ka burbursan laakiin qaybina ay xaq bini aadan qabto oo ay dadka xoolahoodii cuntay qaybina ay nadiif tahay ka dhaaran karto marka adigu waxaad ku jirtaa already mic toosan qaad war nasee celiya waa cumar uu dhameysatay macnaha soo kid waaye bismillaahir rahmaanir rahiim soo dhan gisaan soo dhaafay way shaqeynayeen dowlad cashuureysa ma jirin lacag dadka Soomaaliyeed ka qaadayeen jaamacado iyo wadooyin ay ku dhiseen ma jirto isbitaal ay ku dhiseen ma jirto waxa walbaba Soomaalidaas iyo hawadeen istimcaalayeen
أنت مين لا داري كده سين قوة قدرتك كود هذه كرمة تقعنا حنونا إيك قاضيا يا إن يردك ساسو شقيستي عندنا عنده حكس قاضي أو حكوني يا إن يودي بير يركضك يروح يا إن يدار أسوي حس حرينهين وحضن وحلال أوكي أديك يا حق كوسي إن أدوك عن شورته أدوك مدولة بات ها مدولة صلاة عليها واحد حاجة يسيب وش يا أود أسيأك شيء هذا واحد أسيأك شيء يا مرجع قف شعبة هاي يا وكي أن حاجة أقولها هذه عشان لقى قاد شو قرر لهاي يعني عليك دون تكقات أوكي قف ما دام أنا هي سندولة يك قادة وحي يعني إني يوم عشان أوجي أسكرها لو كان أوياشي لو كان أوياشي وي أوياشي هل كان أسهل جمي وحي وحي قصي يجي يخطط أنت ماشي أوكي توج مركو توج دعه محيط هاي شرع شرع يسمى هيدا حتى أنا أقول حق اسمع قلوا ماذا لو واحد صار على هدو توج كلا يقدعه توج كلا دبيلا ما يهم سماه ما يعد حقك كسل هذه bay arintan inaan culimada geedo way qof xoola shacab qaaday oo dhacay oo cashuur aan ka bixin oo shacabki waxba ku celin qofkii dadkaas wax ka qaata een shacabka Soomaaliya ay xoolahoodi qaateen waan ognahay informationkii dadka hadda inay jeeb ku shubteen waan ognahay shilinka Soomaaliga inay ayagu burburiyeen waan ognahay hawo inay dadka ka gadeen oo saad iyo sahal ay ka gadeen waan ognahay wadaadadaas iyo dadka maaragtay een xisaabka iyo dadkan adigu een xawaaladaha iyo meel walba haysta inay la wareegeen wax walba oo ay bilaa canshuur ku qaateen adigu marka waxa tahay gangster awood leh oo xoog leh oo ayagana ka daba tagay oo wixii la burbursaday marka waxa lami tahay qof dad wax dhacay wax iga sii hadii kale way idin sheegaya waxa tahay nin tuugo waxa daya nin inta ku qabtay yiri aan kula cuno hadii kale ku sheegaya adna tuugaa tahay wey aniga Omar oo saas ma qabo aniga ma qabo aniga waxa ka Omar oo aduu sheeg ma tiid oo wax yar daayro ana arintaas ka jawaabay Omar ana waxaan qaba maadaama soddon sano shirkadahan ay isticmaalayeen area code-ki taleefannada Soomaali qadkii 252 ay isticmaalayeen airport-yada degtii Soomaaliyeed waxaan odhan waa hanti waxa lagu dhisay shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadi jiray markay isticmaalayeen soddonkaas sano canshuur shacabka Soomaali ma isin hantidan marka daahir waxbu ku leeyahay hawada Soomaaliya ay soo maraan taleefannada qadka een alaabaha ay la soo dagaayaan canshuur laga bixin laha xaqii daahiri ilmihiisa iyo familkiisa kulaha haduu nimankan xaqiisi ka soo dhacsaday annaka waa naga fiican annako dhan ayaa la rabay inaan saas dhaano aan shirkadahaas dhaano xaqeena nasiye taleefannadii ba isticmaalaysiin canshuur ma bixinaysiin iskuul ma dhistaan isbitaal ma dhistaan marka hadii daahir xaqa daahir kaliya uu doontay oo ummada kale ay dooran weeydii ila daahir dad kale ka awood badan baa wada ka joogey aniga waxaan ku sheegayaa horta niyo dadka Soomaaliyeed markaa fiiriso sheekooyinkoodu dalka inay leeyihiin uma haystaan dawladda iyo madaxweynaha shaqaale yihiin uma haystaan shirkaduhu inay ayaga u shaqeeyaan shaqaale service u sameeyeen uma haystaan xuquuqda ay soo qofka muwaadinka Soomaaliga u leeyahay inta badan ma fahamsana dadka Soomaalida waxa u maraysa in maskixiyan brainwashing lagu sameeyay oo isxaqa ay leeyihiin iyo wuxuu adduunka laga doodo ma taqaana aysan ka doodinba aftaas waa qodob qodobka labaad niyo ani waxaan aaminsanahay ku sheegaa waxa adiga aaminsantahay ku taala ani waxaan aaminsanahay in dowlad Soomaali ka dhalato inaan ka qaadayo waxa qabiilkayga lahaayeen oo dhan ay xuquuq leeyihiin iyo waxa aan leeyahay inaan ka raadsado oo la isiiyo haddii shirkad la furnaayo xaqaas oo kalaan ku leeyahay sababtana ku sheegaya aniga awoogay Cabdulla Isa Maxamuud aan doonaya iyo adeerada Cali Shida Cabdi iyo Xaji Faarax Al Cumar Xurriyad ka doonay qarmada midoobay oo riski u qaatay oo dalka u soo halgamay oo madax bannaani iyo gubnimo keenay oo dowladnimada shaaciyay oo doorasho qof iyo cod qabtay oo ma taqaanaa hirgeliyay GSS waxa la yiraahdo Ferrer Saasi ma fahmt aniga adeeryaashay dalka u halgamay oo Itoobiyaan kula dagaalay oo Mareykanka hoojisa kula dagaalay oo Shabaab kula dagaalay oo wiilashaydiya ku dhamaaday oo xoolahaydiya ku dhamaaday oo dalka gumeysiyan ka hortaagana oo
adeeryaasha iyo raggiiga intay duureen ay kaaramada tageen ma fahmay anoo nin habargeed markaan ahaa waxaan aaminsanahay inaan dalkan xaq u leeyahay wax kasto oo dalkan laga qabaan hadda u sheegay dawladda jirto haddii maamul goboleed jiro haddii shaqo la soo saarayo haddii nikil dhisanaya intaba aniga ku jiraa meel aan uga baxay ma leh ilaa sayla ilaa meel walba ilaa laanta ilaa bullaanta meel kasta aniga waxaan rabaa xaqii aan lahaa in laga siiyo hadda miyaada ku dooran karin si nidaam ah oo sharci ah hadda hore ma wataa nidaam hadda wax afiiri waa waxaa jirta xaqayga la ii diidanay hadda qof wax iidiid ma jirto dacwana ma qabo meel hadda inta aan tegay wixii aan ka rabay aan ka waayo ma jirto hadda marka annaga xaqayna waa maqan yahay adiga xaqayga raadso adiga ku taalla haddii adiga uga usuubeesha habargidirna waa saddex teetal oo waaweyn oo saddex qabiilood oo waaweyn ayaan isku hayaa oo xil ah aduu laakiin fanaan baa iska tafanaan oo maar barbarbaarta sidaa darteed markay ila sheekaysanayso waxay ila sheegay sida qof shaqsi ah taasaaba qalad kugu ah mugto waxay leedahay adoo shaqsiyan kula sheekaysa ana shaqsi mihidi nin xasaalad wadan ah inaa xasaalad wadan waxay ku cadayna buuqi faraha badnaa malihi cid xasaaladii kahore maa ka talamana qodobkaas qodobkaasaan kala hadlaya qodobka ku saabsan waxa soomaaliya ka taagan intaana arrimahaada garbaashka usoo laaban waxa weeye maxamed siyaad bare waxay weydiistay dowladda jayna inay qaataan bacaadka shalaanbood isu u diiday jeel maxaa faarac cid waxay leh maraykanku boqolkiiba soddon aan qaadanno boqolkiiba toddobaatan qaata shidaalka aan qodanno waa wax soomaaliyeed buu yiri maanta xaaladdu waxay martay soomaaliya boqolkiiba soddon qaata boqolkiiba toddobaatan laga qaadana inay yidhahaan turkiga oo la siiyo waxaa kasoo baxa baddeenna iyo shidaalkeennaba in la siiyo iyo arrintu gaartay marka horta taasi haddiisa ku muuqanin adiga ku taa nasiib dara qodob kowaad waa kow waxaad soo qaaday waxaa tiri waxaa lagu samay cyber bullying aniga waxaan ku sheegayaa caawo caddaynteedina aan hayaa aniga cyber bullying ma sameyna adigaa cyber bullying sameeyey waxaadna cyber bullying ku samaysay ood abuustay gabadhii aad qabtay qodobada soo socda dhegayso ana kasoo bixin mudka aamina asbarateen waa iskuursateen lacag ay lahayd aamino oo ku jeclaato ku aaminta ay ka qaadatay iyadoo leh dokumenti yar oo baasaboorka yarkaale ay fiisi isoo weydiistay markii aad jid ay ku dhegta weysa kanada kugu timid toranay kugu timid habeen hoteelka ugu tagtay habeen ka dambeysa halkaasay kalead ku godoonta iyadoo ooyeysa soo laabatay way ii timid maxaan samaynaa waxaan ku yidhi lacagta kaa qaba meeqa waay intaas caddayn la kaale qadkaa u gasho codkaaga iisoo duubtay adoo dhahayo lacagti waan qabaa ma haysto xaaskaygiyaa tahay cadaymihi ayaama kadib markaa wada hadasheen aroos baa ku gasha lacagti aad gabadhi ka qaadatay gabar kale aroostaba shidan aba shidanba iyadoo ooyeysa codkaagii baan faafiyey anoon kelmad kale ku dhihin ku caayin waxba kaa sheegin waxaa ku wada hadlaysa inay naagta qabtay kaa dubtay ayaan faafiyey so dino dadab cyber bullying inay gabadhi gaalti tahay adoo qirinaysid dibiga ogeysata codkaaga in la faafiyo cyber bullying oo taqaana soo ma markaa dhamaysato isoo agdhig cyber bullying oo taqaana taa soo ma inaad gabar aad qabto qalbada ka jibiso lacagti ka qaadato lagu qariyo adoo fanaan soomaaliyeeda and that's what you know for cyber bullying taasoo kaleto waa waxa adduunka la raadiyoway qof fanaan odoo kale caana in gabadhi uu qabay cod kasoo duubto isagoo qirinaya wax walba taasoo kale waxa adduunka laraadi u hay cawaala ka hadasha tell me cawaala halka habeen aanu cyber bullying ku sameeyey oon ka hadlay soo sheeg cawaali isagaa reerkiisa burburiyey isagaa ismaaciil cumar geeli hees kusoo qaaday isagaa nin buul figaro heesa isagaa xagga iyo xagga u booday isagaa gabar kale guursaday isagaa gabadhu guursada dagaalay isagaa arrimo siyaasad galay isagaa dagaalka somalilan u dhexeysa khaatumo soo dhex galay soo qofku markuu qof caana yahay ma aha haddii aanan wax lagaa sheegay inaad sebul sebulbulna waxaa ah oo marbarbar waa gaal oo marbar waa saan inaad dhahno sebul bulna laakiin sebul bulna maaha codkaagiyaa meel la soo geliyey yaasna sebul bulna so waa inaad barataa markaa sheekeynaysid arrimaha qaar waa inaad kala barataa ani waxaa ugu aadisa marka waxaa tidhi waxa aa ka shaqaynaysa qarannimo ma aha yaa ku yidhi qaran aan ka shaqeeyaani maana qaran kaala hadlane
Soomaali waa qabiil qabiil waxaan kaala hadlay wixii xaq qabiilkayga lahaay ayaan raadsadaa sida hadda markii dowladdu ka qadanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u kala qaataan qabiilka oo dowladdu qof kasta wuxuu ku leedahay uu qaybsiga sheerinka u raasato yaan kuulay shirkadaha dowladaha wixii qabiilkayga lahaayeen bar anigu fadhiya xaq oo leh qofku jiidi kartaa hadiido qodob soo xabdirtana waa haddana maanta qof idii dir ma jirto xaq aan qabiilkayga leeyahay waxaan ilaahaba shaqsiyan waxaan u leeyahay wixii qabiilkayga leeyahay qof intaa uu tagay ii diidi kartaa mal xasan aa tiri xasan aniga anigu weligay ma noqonin dee qof oo rabaayada ma noqonin ani waxaan ahaa nin aragtiisa xor u ah dadka aan dhegaysan wixii isaga la saxan ka hadla aniga waxaan ka shaqeeyahay arrimo amni amnigiina waa islaaxi waa dejiyo ku guuleystay xasan arrimaa isku qabannay arrintiina waa ka heshiinay simple xasanna waa nin abgaalo aan nin habrigdilaan ahay waxaan aniga rabana xasan madaxweyne kastoo aniga ima diidi karo anin wuxuu isaga rabo xukunka saahay uma diidi karo waa uu qaybsi qabiil taas qabiilkaani xasan isma hayna shaqsiyan qabiilkii qabiilkiisa daqiiqadahaga waa dhaaftaan u maqaynaya ma dhaafin waa soo baxsatay sida khalad kaloo aan galay maleh ee aan kuu talinno oo qol sida dadka qolalka ka qayliya soomaada arag oo marna la yidhaahda xira qolkiina marna la yidhaahdo fuula marna la yidhaahdo sheekeeya marna la yidhaahdo hadla aniga fankayga in loo adeegsado qabiil soomaaliyeed baan diidi oo qabiilada soomaaliyeed fankayga aan ku caayo waxaan diiday aniga hoggaan in la igu qabto oo dad aniga asaagay ah oo hoggaan intay igu qabtaan sida dadka qaarkood qolalka ka qayliya oo xoogga lagu haysto la yidhaahda marna demiya qolka marna daara la yidhaahdo baan diiday anigu daahir waxaan ahay nin asagu isku wada gaarigiisa meesha uu shidaalka kaga soo shubtayna aysan dhoweyn rabaa inaan shido qalad maa arkay shid waxaad shidaysid maxaa ga galay aniga igu saabsan oo aniga ah oo aad aniga igu tuubaraacaysa ma shidi kartid laakiin wixii waa cod aniga laygula heshiinayo oo aniga la isoo wacay oo qof adiga ehelkaaga uu leeyahay intaasoo qarashaan diyaar ahe ninkaasi halala dagaalo oo yaa lala heshiin shid war waa islaamhayaa dhammaantiin golaha waa islaamhayaa dadkii yaa marka hore daadiyey daahirow tega wareertay wuxuu cod hayaa bala ku degti saasuu codadka u kaydsanayaa ninka nambaray magacyee la kala leeyahay codka u dirtiba numbari magaca ugu qoro anugu soo qabana yo may maqlaysaa daar calisa may maqsha aniga anoo daaridiina hadlaya dhegeyso codka hayso waa la socdaa mana shidi karti waa camal si toos waa la shidaa codka ma shidi kartid baan qorinayo wallaahi muud baa ku saaray kuusaysi boqol jeer baa ku xurmeeyey habarintay baa tahay xurmo gal nin baa wada hadlaymuudgal omar inaan ahayn aniga qof la guri karo oo lacag lagu gadan karo codkaagana wuu ku jiraa kiika ninka kaleku xirta ku jiraa dad kaleo hadda meesha hadda meesha joogana qolka joogana way ku jiraan guri buu soo ma haadhe waxaan rabaa inaan tusiyo omar in odaga daahir cali sport sanadkan aan la gidi karin ono xilli lacag iyo waxaas qadiid oo nin shaqsiyadiisa aysan ahayn in lacag inta lagu doortamo aanan qof biniaadan loogu tubaraaci karin oo xora inuu yahay inoo taxaqirsado marka ii ogolow ma wada shidayo in yaroo kamida yaan daaraya weliba codkaaga marka la soo gaaro waa ka jaraya okay ma aan ku jawaabo marka haye nio ani adiga arrimahan oo codadka waataan iska daynay
وتان قوان كجارني نكا عمر محمود عزك الشيلسي يعني قا اسكوميت بانا كاسنا عزك سمشي كرتت كيغانا مشي كرت عقليات عن كوئرا هادو لين انا دير كي كيسا شد كيغانا كرب نوعف سومالي معها هذا وضع الشدة يسوي وضع الشدة أنا أقول هذا حفيسي ملاك الدولة الله دقال بعلامة نيسا هذا كله عدك مشي ذكرت النيو هذا هو إنه عدي هاي أنت هذا عدك الشدة هرت الله وضع عندي شيء سحلي دايو أراش لا بدي لا بدي لا بدي عمر يدهردين وردهردين مصا عمر كاري معكرا لا عمر يا أبت الليبان والله بالله أطلع لقول ماكل أنا قد دايردين ما بقى قانم حان اسكو بقى الله ما يا ما يا ما إنه رجال فول أنا أقول كي ما باري إنك أنا بعد لي براي يري ولي جي الله يسمع ما رأي ممكن الجواب هل كلمة أو كم قفتي كلام ولا أمر اللي يسمعه هذا اللي يسمع أنا هذا أنا هذا أنا يا داهر عطك شد شو oo asaga qolkiisa lagu maamulana codka hay hadii kalena codka shid okay dar arso ma maqla sabar khari aan hadlo maamulo waxa ay kaadi waadayaa hada qolka ma soo fuulay boqol jeer ma qol isugu nimid anuu khari sharba ninka afka lama galo lama hadlo ma ninka odayuu ninka ka fogaado ma no laakiin shuruudda ida soo kulaale dar adii laga baqayo uma ninka markii xaaladu ku adkeed uma la naxariisan ila ka baqaya soomaa فحمد قبيل كأكشك سنو أمريكا سوهي نهبر كبير أبي لا من جرتين أسوين أنا كلام بقول شيء يا أبا أنا كلام بقول شيء هذا العدين تضحيه نيو إن هدي الله بهذا والله هذا سيدني مايا هذا مساق شيء ما يسوق هذا هذا مساق شيء هني شر مش هني شر ينكا لندن بخوكل من ويرز قرانا يعني لكن ما هن اللي يلاقوا في البو أفكار ولا ما يكون قران مايو No, we know everything. We have a lot of dented banana if we should get right now. Yeah, Omar, man, she's banana. I don't know. I'm not sure. هكذا هو بيا مركز شروط يعني سوق كلان لما نشيد كرعتك اوكي انا ما هذيك انا ما هذيك انا داير ما هذيك انا اه يا هرت هره انت قولك سارن انت هوس فدده با سلام يا اني وحن كو راعسنا حدنا داير على السو انو عودك دوبو ايغو اني احمانيا Simple. وكادك يا قولك يا وكادك يا وكوفة أنا عاود يري وحات هاي يري داهر وحات هاي مسكين ما يجيك هذي ما يجيك هذي هل مربع هذي يا يجيك هذي والله داهر هل مربع هذي يجيك هذي ما هل مربع هذي يا
هردا عدنا عزم مغلس هاي نادر وحاسوق بتاع هني الشراء يو حاسوق بتاع دق جسد مايا مايا ما تقولني كان مايا محير برا ولا هذا ما تقولني كان ولك تشوي نوروي أنا واتي دق جسد نبغى كرمة عبد قادر نبغى كرمة ويلبو تلفون ما مدك وده ليني هني الشراء سوق بوي أكتا شنو ذا مركا يو مركا عرنتا تن إن أذير أنا ومل دوح كإيجي مي إنك ما قبضه أنا وحني يجي قراي يقول بنان كي يلان ولا غلفارة وحال مركا يديش عرنتا ما قبيل غير كاسكني هو سمو استعمالي ومقعية قبيل بو استعمالي ما قبيل كيس الله قصدي كسعو فوق هذا اللي بدأ الله قصدي كسعو آه مدخلنا ما استهداب خلف لي هذا بس كعادي anyway أرنتا تن هبر بكسو وحي كلا دار دينا أبتي ها أن أبتي أنا كسو وحرائي أحد سوسي بوتكال هدا أغينا سوسي بوتكال هدا نيو عيلك هدي اللي أدو لوك هدي الغرفتو انت ورتعودك لما داري كرو لما داري تدك كوفا كرا هي هلا الدارو وإسلام هلا داري محاي محاد أدو وايا شك أوكي ninka aan adiga buuliga qadow kaga oo taan garanno moqto garamayna anay adiga waa asaga hadli may adiga wariga oo maar da ku yimu ku dulmiye may may waxa maadeen mid taa oo ku diide may may saabta oo ay xanaasay fansi marka waa inaad erka oo kuma dulmin in la dulmiyo marka aad ka tahay oo dulmi uu ku socdo rag waa asqabtaa in dulmi ku socdo marka aad ka tahay ii sheeg لو ان ارتا مره وان ميشن غريو حدنا انو ميشان محكمه ماها او ما جوجو ان ارما مشكله بخيو سؤال بعد لا لا انا شو سؤال هذا سؤال بعد هاي مداري كراوي يو عدك انا لا ميا وكر او بخ مره ميا مد اه ميا هذا فهم كر او بخ مقدار انا كو سو قراي مو كو سو قرا داهر ميا قلت ما على حال هبن دبا اسكو سو لابانيا قف كاستمر جوجو كل أبين دم قل كان هو إمانيا والله شيء كيسانيا. أقصد ها سو فكره. أنا قا فيري ظاهر فيري. يا شيطان كان الجن يا الله قبسني. لا عمره والله شيء كيتني ظاهر دم ب أكتي سنها إيماني. وهو ده ما وراء عد كان وش هذا هدين. فيري هذا ده هدين. كاس كاس هدين. ما يعني دارت أصلا مصار هيك بقول مكان أنا مصالح مهم إنت مكت أرتقف كي مصالح ده مهم مكت. يلا قشقة الدنيا إنت. إسكت دراله ما في عنا قبل إسكت دراله. Exactly. ور دينينا تمام في عشان موجود دين عندك الدنيا كا إنترتينمنت ياك فيدين شيء بوق لكن لكن والله إن حقا لك مصلحة والله في عنوي exactly عادي ما نبع هاي عد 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 دوبه ويحاس بجاني مايا فيري هذا فيري أيام جذي فيري أنت تن والله وبالله وطلله ديك بخد هذا نية والله سبحان الله ما كم حالة يعني بس هذا ما فيري داهر ديني لكن فيري مد لكن مد ميجا بلغ عليك كرت داهرو دقيس عليه دقيس والله داهر ديني asagoo shakhsi ayaa wuxuu ka hadlay dakana hore oo dhacday iyo codkiisa ku dhex jirta taas waa waxaan xaray ma fahanta daahir halba waxaan ku sheegayaa fiiri wax hore oo ka dhacay gobolkii yaa xitaa ku gudbay fiiri waxa ku dartaa fiiri Umar abii inuu daahir diin dilay abii maxaa u sheegay soo qadsiis ma yaa adiga dooddaa sida laandheerhi baan kuula hadlayay sida gobtii baan kuula hadlayay waxaad sheegatay xiniyo iyo awood baad sheegatay inaan lagu xukumin baad sheegatay inaan lagu cagajugleyn karin baad sheegatay in adiga hadda aad miskiin tahay badbaado u baahanna waad i tusta oo lacag u baahnaayna waad sheegatay tiri markii hore waxaad sheegatay inaadan lacag u baahnaayn inaad tahay nin ladan inaad tahay nin wax sameyn kara inaad tahay على أي كل حال هذا واحد يعطي صي من الرجع وحتى قل كيسة وحقو الربا وسكو صلين كرين أو مع عدد كمرة للضادين يا مرة للصوص عريو قل كاجو كاجد جيا أنا جي أديك مركا سكو إيمانا إن الله في عادي أنا السوق بصرنا ما هي قل كاجو هرت مرضا من مسو قليه وقضب قضب كلا بعد وحرق النماء أو الله هاي أو
شخصيات والله وبالله او طلعي هداك غني مالي هاي اريك افكارك صوب بحبات كل واقع هيد او تسمين لهيد ما يحبني أديكنا وحوي وحن خو ضري ميز كتشلع الصنطة شلع الصنطة أكثر إذا واحد كتاني ما يهدي داير على صو اللوق كوجش هيك وردتك عطك أصوتوهي حال لوق بابلي لها الله بابلي يقول لها الله بابلي يقولش ذي لها أبوي ماشاء الله داير ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء كسع عبد الرحيم ما شاء الله كنت لك هذا خير الله فيك وزير كذا وزير واجي أرنت هرتا إلا كلا صارين في عند داير رحنت كمال وحبات حيرني سال لكن أنا وحبات حيرني ما كان الله يا نيو أرت مكتو دونك مش ما صغ بابي نيو أرت داير رك هذا داير دين عاوس ولا ما أهني أنا جد إن أضيع أنا هاي إلى كم سب الدين ما أنت باهنا ما قو ما قال دهرنا إما هاي صو إن قف يسوع عن يقول أنت داير يسوع حيرية إذا كله ayda adrin kan ba lacag bixinayo meedii ku bixinayo hebel laga xirto oo yaan la yaan ma taqaan albaabada loo furno dagaalkiisa hal la wado waxay ka macnaataa in aan la yasay oo la liiday oo la iga dhigay qof baahan oo dadka uu iska qaata oo qofka ku caay kar lacag sidii ilmihi meelaha ka dhayn la kale aan la iga dhigay arin la tahay gudub aan la igu sameey way runba in sheegaya oo qof kuwad waan ka xishoo daar waan u sheegay wadiba codkii ku dhex jirtaa anoo dhahay hore aan i qabtiin ma anin saacadan ahayd i qabtiin ma إنها برجل ما ما حالي بدأ يجري ملا رش قطع إقبتي ليلي أصلاً كنت تأكل لبا أياني مركا أكل جمنا يسو نيك أسكالو حني كان كسمي يرجع للصعلة نيك يعني إن دي بلوج يستوقفت هني هدا قبيل نحت أهل السين ودهر دينا بقبلوا هاللي محاك خير لوجسي واللي نيك حكمر مو ديجل okay mood eagle marka adiga ragaas ku soo wacday oo walaaltinimada ku soo wacday oo ku yiri laaluush qaado oo ninkaas ku soco nimanka ku yiri horta hore waa niman very cheap ah adiga rabay inay ku gataan laakiin su'aashu waxay tahay ma ka yeeshay kama aad yeelin Omar waad wadata waa walaalka qolkaagii ugu saaran yahay waad la sheekaysanaysaa wax qabiil ma aadan tusin waad ma aadan u sameyn wixii iyaga ay rabeen miya u fulisay waa maya intaas wada oo ma ku jirtaa ma hal intaas wada joog hal habeen ku soo qaaday ha ma yaani meesha ka imaanay waxa sabay marka tareegu ka diwaan ugu soo socdaa is ilaali aan fahmay inay canjirada wax ku jiraan hadda ma soo kale daahir waxaan ku sheegay inaan hadlaan rabaa wax yar daahir oo aniga ninka li yiraahdo maxamed abd qadir iyo iskalaaji iyo waxa weey ragii aan isqabanay mid baan u garanayaa noy sax dad kale oo aanan isqaban oo aan aniga waxba ii dhimin ma rabo inaan dhaho hebelow inaan dhaho ma rabo ragii aan isqabanay oo aan Norway isku qabanay oo aniga Norway shirqoolka iigu dhigay iyo ragii aan isahayni kulligood waa garanayaa codkan cidda kuu soo duubtay oo aad tiri way ii soo duubtay adaa duubay maxaad samaysay aad ii tiri weydiisay su-aashii aan kaaga jawaabay waxaad ii tiri waxaan kuu caddaynayaa inaan nin raga ahay oo aanan cidna ka baqin codkan shid aanu wada dhegaysanno anuu ciddan dembi ka galay iyo ciddii aniga dembi iga gashay way kala caddaanaysaa shid codka codkan whatsappka adiga iyo daahir iyo adiga cod whatsappka isla gala labadiina kaliya isdhageysiya laakiin maya inaan dhageysanaa dadko dhan inaan dhageysanaa ma public ahaan waa ayba
ويا دقي شو فيري أنا ما أعرف أنا سؤالي ويدي أنا كفيري سؤالي كده داهر او هدا عود كات شيدين نيمان كات والله قبطا ديباتا تيري داهر وحان ربا تيري انا قو داهر وحان ربا نيمان انا قو الما عديار تاي عود كاي عاد كدوب تاي ايوغو كولي اومار الاكا حمان ايا او ربا انا قو آخرة اينا ايدران اينا عدير شد داهر محبيس هارت عود كيخا سوي سوي بروري قدجي شد عطك يا ناظر دي داير حباد هاينا عليك هيا رن مرضم بي داير ها مطلب داير مطلب هاي هاي موت بقاقل مش ميا ميا لكن انك انا انا دولي موك ده دولي لك بقاقل انك انا دولي ها ها هو صوع كبر ده الدينه صوعي ايه بس كان مشيت ما لك قلت لك طيب بيلي يا دمرك طيب ما حد يويسي ايه الى يقول سبب دي نكان ولا دلمي نيو نكا صدار على السنه اللي له فقاته ما ما حد لا فك كل ما عبد انا ما مشى ها يو ان جبت كل جده هي شرفته هي عمر و هو كجرا يو داهر على سو وحا كثر هذا من عدلي بعثها يفضي سكو نوريا ورد بالبولا بربرو بول الله طورة بول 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 بربرو عمر بيمقلة عمر بيمقلة وحن آمين هنا